madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay maalinta cuntada adduunka ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dhowr jeer muddo dhaafay iyo sidoo kale biyo la'aanta ka jirta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxay nagu soo dhow doorashada waa lagu jecelahay, doorashada waa lagu jecelyahay. Labada caqliga bini'aadmi waa gool inuu wax isbedelaan oo sidii hore u waa dhibaato, gidaar u soo eeg qurxi waa dhibaato, waa ku raacsan kursiga in ninka madaxda joogaa siyaa xajistana xeer baynu ka leedahay. Hadduu xajisto waxa la madaxweynaha laba goor baa la dooran karaa, ma dhaafi karo, waa wax la yaqaado. Baarlamaanka waa shaqsi, ma dhaafi karo. Guurtida yaro waa doorasho dhaxal ma aha, sawirkana kuma qoran. Maxay u hirgeli leedahay inaan waqtiga doorasho ku qaban? Waa su'aal la isweydiiyay. Maxaa doorashada dawliga? Ma nimanka kuraasaha ufurada jecel oo jiitamaya oo ku dhigan baarka, ma dadkaan diyaar u ahayn? Ma dhibaato kana jirta? Doodaa imika laga furi maayo. Laakiin waxaan leeyahay maanta doorashada way ku soo dhowday, waana doorasho culus. Golihii baarlamaanka iyo dowladda hoose ayaa sasaaran isku sidkan. Dhaqaale badan bay u baahan tahay, nacasimo way baynahaysoo doorashadeena inagu sama bixinay. Qarar ahaan haddaynu ka qayb qaadan waan soo tagna lacagteeda. Doorasho xora oo Soomaaliland bixisay oon cid nagu soo fargelin waanu kari karaynaa 5 milyan 10 milyan u heli karana haddii loo hagar baxo. Laakiin ma dhicina dowladda bixiya la yidhaahda dowladduna lacagtaa ma hayso, deebtana nimba waxbay naga bixiyo ay nala yeesho taladeeda oo faraahin kula jira. Taasina waa nacasimo. Doorashadaas way maraysaa. Waxaa la rabaa nuur iyo dhaalay arkoora maxay ahay maxamed barow? Soomaaliland waxa laynaga rabaa doorashadaas inuu nabadqabna ku galno, khilaaf iyo dhibaatana aanay noo keenin dheeraada. Sida adduunku waxu doortana aanu waxu doorano aynaa sida inagu raacnayd iminka jirjir iyo tuletule isku dirin. Taasaan ka magasanayaa anay baray baashaas noo keenine aynu maantaynu fayowrahayna wada galaa idagoo hubna inayna khilaaf iyo balaayo inoo keenno wanaag iyo horumar aynoo keento aynu ka tashano qof qofna aynu su-aal iswaydiina ka kursiga doona sharxanaya ka joogow. Marka loo eegana shaqukeedii degme degme iyo tuuletuulo inaanu ka nabad galana waan idinka codsanayaa warwarra waa idinka qabaa dhaqankeena. Markaan helo doorashada soo socda, xisbiyada mucaaradka waana dhaliilaan, waana maagaan, waan u daynaynaa xaq bay leeyihin. Mid hadday yidhaahdaan wax ruur ah oo leenahay oo dhaliira hadday noo sheegaan babliga oo idhaahda waa kuta dhaafo si aan usoo saarna cuntadeenna, waxaan u baahan nahay marka u horeysa dalka waxa ugu mudan ugu horreeyaan u baahan nahay haddayna su-aalada waa biyo. Ilaahay cirka waa inooga shubay bad weyn oo adduunka ta ugu manafacaad badan biyana waa leer. Biyihii cirka inooga daa-ayna umaynaanta horsan aynu qabanno oo way naga baylaheen, deetana abaaray harnaad baa inooga dambeeya. Badda ilaahay na siiyey ee maanta adduunka ninkii bad haystaa taajir yahay uu qanisan yahay ee laysku wada dilaya caalamku isku dilaayeene, ilaahay qayb badan buu inaga siiyo weyn oo inaga badan oo iyana manaafacaadka ma naqaano xaggeeda waynaa jeedsan oo waa qanimada inoo dihino malaha ubadkeenna mooyaane inagu weli aynaan maskaxda kula shaqaysan lahayn iyo aqoonteeda inagu yartaado iyana waynu nu jeedsana. Haddaba biyihii roobka oo u baahan inaynu qabanno barabilowga taajirnimada ah, taajirnimadu waa quliyo biyo ka bilaabataa yacdeed saddexdiba waanu haynaa. Haddaba biyihiisa aanu qaban lahayn waxaynu u baahanahay inaan isku tashano qaran ahaan. Dhaqaale u baahan yahay biyaa la qabtaa xoog leh, qaran ahaan dhaqaale ma haynaa? Waa su-aal. Waxaa qabaa haa dhaqaale aynu biyaha ku qabsanno Soomaaliland iyadoo cidda u qeyshan way haysaa, adduun qalab lagu soo iibiyo way haysaa, qalabka inaga maqan intaynu haynaa oo badane waynu haysanaa, waa qabaa adduun laga soo iibiyo, xoog lagu hirgeliyana waynu haynaa, aqoontii lagu qaban lahaa inta badan waynu haynaa. Maxaa inaga dhiman? Waxay inaga dhiman intaas sida isugu tagi lahayd in laysugu geyn lahaa ayaa waxoogay aan weli la isla qaadan. Waa xariir ka soo saaray telefishinka madaxa banaan Star TV Hargeysa.